السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صقلة صقلة صقلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صقلة أمدة صومالية صومالية ما رير خاتمة ورير أساسية ورير خاتمة ورير أساسية وصقلة. صقلة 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 إن شاء الله. أنا جا لايف وما جالين ويهن. وأنا سكت داي لكن وحباك صوك عنا يا كدا يا ساد سكتشوك تو كع وحضل صقلة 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 إن شاء الله بسم الله الكريم عد كيجا ما مخليسان ما يمخليس هذا الكيجا هذا الكيجا دا مخليسان وكم مخلينا إيسو قرب بليز هذا الكيجا دا مخليسان هذا الكي قاعد دام مغليسان وكم مغلينا يسقر إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صقلة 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 وحي صومالي إني ماذا ربا صقلة وحي ردت كان قبل هذا نودا شيء وصقلة صقلة ما أنت وحبال لي سشيء يا هي صقلة إن شاء الله بدم الله كريم صقلة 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 إن شاء الله صقلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شارنا يدها ملك استهجارو عدك إيجا ما أنت واحد ربعين ملك استهجارو ملك استهينو جارا ربع ملك استا دي له إدمو ملك استهينو جارا ربع دي الله قدره صقلة صقلة إن شاء الله شرط الله شجعنا إسمية شرط شرط الله شجعنا إسمية شرط شرط أبا شرط أبا الداعي إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله عد كي جن وحربينه مل درجرو وحربينه قبل هذا سال إيه السنة جي عين دتك أودا شيء قريها هذا إنه قط تجربة قريها أي شيء شيفان guriya ay ciifan inuu ugu tagaaraba waa ina meel walba ka tuurtaan insha allah insha allah insha allah waa ina fadhiga ka kacdaan insha allah مالي والبابا إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله وأنا كسوك عذان ماشى وأنا إسدقي ستان وأنا وحمقشان وأنا مالي والبابا سيد حلال ليدين صدقية قريين ليدين كده قور عماها وأنا كعذان وأنا لسعانات باشالي لاركي سيدي لو بربريني مالو البقين دقاقي يا لديليا مالو البقفكين دقاقي يا لديك الديليا ورموالنتين ساكع بليز ساكع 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 او اسمقلا او وركيقا مقلا او ساكع او دقيستا او مالو البباشار اي جارسيا وحربا مال والبابا ينو تقعد كيغا مانتا مال والبا ينو تقاربا مال والبا ينو قاراربا مال والبا الدونك دبدا دعال قدها صوماليا أفريكا مال كستود شوكتان مال والبا غفكيني دقاقيا لديليا مال والبا
indhayna yeelataana lama rabo, dhaga inaa yeelataana lama rabo. War ilaahay ka cabsada oo istaaga. War maanta dolaal nik meesha hayso wicina, please hayso wicina. Wicitaan ma rabo aniga maanta, wicitaan ma rabi, ma rabi wicitaan. Ilaahay ka baqa ka kaca meesha. War maxaa dhacay? War maxaa damta idinka dhigay? Meesha dolaal lagu dilayaa, lagu reebayaa. Maalinba bakii dhaqdhaqaaqayaa la dilayaa. Laascaanood bay shalay ahayd. Maalin kasta mid lagu gowracaa. Kii la yidhaahdo xoogaa buu dhaqdhaqaaqaa. Kii la yidhaahdo dadku u roon yahay. Kii la yidhaahdo ummaddu wax taraa. Baala maalin walba laascaanood lagu gowracaa. Maanta dolaal baa lagu dilay buu hadle. Anigu wiilka kale saa uma aqaano. Dubuhaadle ninka boolaal dolaal ku qarxiyay. Xaguud xaguu ka yimid yuu yahay. Yuu dhaafayaa, yuu dhaafayaa. Yaa waaye ninka maanta saa u qarxiyay. Dolaal waa ninkii kaliya khaatumo ninkii buuhood la dejiyay buu ahaa. Dolaal khaatumo iyadoo haadgeed waayea oo saxdheer ka carartay oo ballica laga ceyrsaday buuhoodla ninkii dejiyay dolaal buu ahaa. Tolaay ninkii dhaqdhaqaaqayaba maxaa dhowraysiin, maxaa dhowranaysiin, maxaa sugaysiin? Laascaanood bay ahayd sidii loogay dadka loogu qalayay. Taleex baa hadda daraad arkayne. Saddex korneyloo dhaqaaqayaa meel lagu gowracay. Xabaddii dhaqaaqaysaba meel baa lagu dilayaa. War maxaa tihiin? War ilaahay maa ka cabsataan? War maa sii isu dhaantaan? War maad ilaahay ka baqdaan oo ummadaha ka mid noqotaan oo sidaa tihiin? Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa. Ninka inta buuhood la yimid isku qarxiyay ee lacagta lasoo siiyey ee lasoo diray yuu daynayaa. Maxaad u fadhidiin? Maxaa laydinka reebayaa? Cidna la qof laydinka reebi maayo. Idinkaa isu jeeta, idinkiibaa is arkay. Ma idin habaari karo, ma habaari karo dadka, wallaahi ma habaari karo. Laakiin in laydin habaaraa ku fiican tihiin. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkii kaliya ka dhaqdhaqaaqayay waaye. Shirki xumaaye xaaraanta ah ee lagu qabanayay meeshii xuntahayd maxay ahayd? Caynaba maalintuu diiday ilaa maalintii baa la daba socday. Dolaal ninka keliya ahaaye khaatumo, khaatumo maalintii, maalintaasaa uguna dambeysay, uguna horeysay uu taageeray. Ilaa iyo maalintii nin geesiyu ahaa ahawe. Maxaa ku dhacay? Dadkii xaggee aadeen? Maxaa laydin dilayaa? Dhulkiinni maxaa ku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? War ilaahay ka cabsada, war ilaahay ka cabsada. Oo wax noqda oo dhulkiinnan iyo waxa kan laysku kiin dirayaad kala daadsantihiin iska daaya. Oo rabbiga caalam ilaahay Soomaali buu idinka dhigay, oo ilaahay dad buu idinka dhigay, oo ilaahay dhul buu idin dejiyay. Anigu dad macaayayo, dad macaayayo, dadna ma aflagaadaynayo. Nin raba inuu asagu soo baxo wax noqdana aniga macaayayo. Nin asagu raba inuu magac yeeshana macaayayo. Laakiin maxaa ku helay adi? Maxaa idin helay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Ma dhibaataad ku jiray karta ku jiraysaan weligiinna? Ma qofkii dhaqaaqayaba in laydinka dilaa weligiin ku jiraysaan? Ma inaad indhaha isku qabsataan baa rabtaan? War ilaahay maa ka baqdaan? Maad ilaahay ka baqdaan oo sidan isu dhaantaan? Maalin walba dad baa idinku gorgortamaya, waa laydinku gorgortamaya. War maxaa idinka maxaa isku kiin diray? Inkaar baa qabtiina? Maxaa isku kiin diray? War waxay isu qabtaan gadaal dhigta oo idinku wax noqo waddankiinni? Maalin walba xabadda ka dhaqaaqaysaa saa loo dilayaa. Laascaanood baan arkaynay dhowr bil ka hor sidii loo gowrgowracayay oo maalin walba ka dhaqaaqaya la dilaya oo wax dilayna la helaynin. Haddana qarax baaba yimidba labadii meel taagana dhaqdhaqaaqaysaba in la qarxiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون وردد ياهو داد صوماليتين أو أدونك واحد كت وصومالي رير والي بقرقي سيبو هقاك سدي محا إذن كماشي النسان كدقي أو محا سلع إذن بضي أو محا إذن قرحيني أو محا إذن كدعي أو دالي يرديني إيا دومر كيني إيا رقيني إيا وحيني أو دبا محا إذن هلاي anigu waliga iyo allah anigu waliga iyo allah anu horta dad macaayayo reer hebelna macaayayo nin wax haystay oo gurigiisa hagaagsaday oo raba guriye kalena deeraganimadiisu ku gaaray adigana kii kaa dhaqaaqayaba inuu kaa dilo adiguna inaadan wax noqonin asna kuu laynayo kuu baabiinayo inuu asagu wax noqdo anigu ma caynayo qofna cidna ma aflag haddaan cid caayaya idinkaa idin caayaya idinkaa cayn u baahan oo waxaan ku hadla ma garanayo wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo iyo waxaan iraahdo toona ilaahay ha idinka dhigo ilaahay ummad isgarata allah idinka dhigo ilaahay baan idiin baryayaa anigu waxaan leeyahay ummad yahay sidan isu dhaama war ummad yahay sidan isu dhaama war ummad yahay sidan isu dhaama war ilaahay ka cabsada oo dad noqda oo wax noqda oo maalin walbaba yaa laydin dilin oo kiini dhaqdhaqaaqaba la tooganine subxaanallah haddana qarax baaba laydin keenay guri dambaba waa sidaydaan ugu hoyano adduunkaba uga baxdaan wallaahi oo billaah reer hebel baa qarxiyey reer hebel baa qarxiyey anu reer hebel ma dhahayo reer hebel ma dhahayo waa laydin qarxinayaa oo waa laydin dilayaa because idinkaa laydinka arkay maanta waa inaa indhaha kala furtaan waa inaa indhaha kala furtaan waa inaa doolaal uu noqdaa qofka ugu dambeeya oo gardaro lagu dilo war waa inaa dhulkiina xoraysataan war waa inaad sida isu dhaantaan oo ilaahay ka cabsataan kii dhaqaaqayaba haddii la dilo kii dhaqaaqayo indhaha soo kala qaadaba haddii saa loo dilo masaasaad dem u noqonaysaan xooshaa noqonaysaan meel ku duntay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun kii dhaqaaqayaba haddii la dilo kii dhaqaaqayaba laydinka dilo maxaa ku noolaanaysaan see noqonaysiin war ummad yahay meesha ka kaca oo ilaahay ka baqa oo is-xoreeya waa is-xoreyn kartaane ingiriis baad ka cayriseen adduunkan ma soomaali xun oo idab daran oo dhulkaaga kugu dilayaad iska celin laadahay maxaa awrkiraalaha idinka dhigay miiran awrkiraalo maxaa u tihiin soomaali waxna lama siiyo waxba yaan laydin siinin ciidda iyo caleenta xun oo dhulkiina xoraysta oo gumaysiga foosha xun ee idin haysta iska dulqaada bismi illaahi raxmaani raxiim gumaysi xun baa idin haysta oo qofkii dhaqaaqaya baa laydinka dilayaa ku alla kii dhaqaaqaya maxaa rabtaan ma inaa ragmataanoo meesha laydinka raraa rabtaan war cidna uma baahnin soomaalilan uma baahnidin puntland uma baahnidin reer hebelna uma baahnidin idinkaa idinkaa isku filan dhul baa leedihiin oo dal baa leedihiin oo xoolaa leedihiin oo bacmashtar baa leedihiin oo iimaanka oo wadaad oo maxaa idinka si ah khaatumadiinni baa iska tuurteen ood nacdeen markaasaad maanta meela qabsataan la'diin reer walibana raba inuu idinku guuro awr idinku rarto oo kii xabaddii dhaqaaqaysaba laydinka disho cid dishay lama yaqaana nimankaas xalay buuhoodla lagu dilay yaa garanaya cid dishay lama garanayo meeshii la rabaa laga dilayaa inay wax qaban karaan baa la arkayaa ciduna ma ogola sidaas baa laydiin baabiinayaa habeen iyo maalin wallaahi calool xumada iyo indha xumada maalin walbaba aan taagannahay baa dhib ah maalin kasta ilaahay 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 haydi soo hagaajiyo soomaali soomaali ma taqaano soomaaliya ma taqaano soomaali waa soomaaliya soomaali baan nahay annaga ma garanayno soomaalida dembiga gobolladaasi ka galeen lama yaqaano
Soomaaliya dambiga goboladan dambiga ay ka galeen lama yaqaan ilaa iyo adduunka intii ilaahay abuuray ilaa xoreyntii ilaa midnimadii ilaa dowlad soomaaliyeed bay u taagan yihiin wanaagga soomaaliya ay u taagan yihiin dadka goboladaa degan wanaagga soomaaliya ay u taagan yihiin I don't know why waxa dowladda soomaalidu u ignoor garaynayso sababtoy tahay waa kala yaacooda meel walba iyagaa taagan meel xun oo walba iyagaa taagan dhul baa ilaahay istaraatiiji ku abuuray soomaaliya cid isu gudbaysaba male goboladaas hadday dadkooda waxna hadday iyagu wax samaystaan afarta adinba hadday labada dhinacba wadooyinka ka jaraan yaa soconaya yaa isu maraya ciduna isuma marayso soomaaliya qof aan dagaalamin oo muuqanin oo wax qabsan ciduna ma eegto ciduna ma aragto qofna wax ku tari maayo wallaahi baa cid wax go meel kuu xoraynaysaa jirin haddaydaan isku tashanin idinkaa isxorayn kartiin reer soomaali oo soomaali kula ahbaa ku gumaysanaya maxay tahay waxaas soomaali ma isgumaysan kartaa see soomaali isu gumaysan kartaa meeshan ma ingiriis iyo maraykan baa kugu soo duulay maxay tahay qalbi jabkan dadka kandhahaya waa nala gumaystaa waa nala yaa ku haysan kara maxaa lagu haysan karayaa ma reer soomaaliya reer soomaaliya haysan kara bismi illaahi raxmaani raxiim maxay tahay maalin walba waa nala gumaystay iyo waa nala haystaada aa ku hadlaysiin cid idin haysata male iyo cid idin gumaysataa ma jirto idinkaa ishaysatiin idinkaa dulliga ogol idinkaa wada daba dhilifa idinkaa bakhti iyo hoogba ah yaa idin gumaysan kara war ingiriis baa idin gumaysan waaye sidee baa qof idin gumaysan karaa reer soomaali ah acuudu billaahi min shaydaan rajiim laascanood baa la gumay see loo gumaysana idinkaa wada daba dhilifa caadaqaato miiran idinka dhashay oo iimaan laawo miiran idinka dhashay oo toban shilin idin siisanayaa idinka dhashaye yaa ku gumaysan karaa ingiriis baa idin gumaysan waaye ingiriis oo dowladdii adduunka ugu xoogga badnayda markaasaad leedihiin maanta waa nala gumaystaa reer baanna gumays yaa ku gumaysan kara adaa isgumaystay adaa gunta iska dhigay adigaa isbaabi'iyey afart maalin walba waa la eegtaa kadhaqaaqayaa la eegtaa laascaanood baa lagu dilaa taleex baa lagu dilaa buuhoodla hadda laka bilaabatay war meel laydinku dhaafaya male wallaahi baan laydin daynayn waxaa la rabaa waddanka in laydinka raro ood guurtaan oo kii wax garanaya cararo oo kii wax bartay cararo oo afar habrood iyo afar gabdhood oo yaryar iyo ciyaal yaryar meesha isugu soo haraan kadibna la qabsado oo wallaahi wax kale inaan laydinka rabin idinkuna saasaad rabtaan war anigu hadal hadalkii wuu iga dhammaaday ummad yahay sida isu dhaama ummad yahay sida isu dhaama ummad yahay sida isu dhaama ummadda ila midkaaba reer waliba meel buu samaystay dhul baad degan tihiin istaraajiyaa oo wax walba leh oo badraal leh oo xoolo leh oo cunto leh oo dahab iyo dinaarba ka buuxaan baad degan tihiin niyadda intaad iska dhisataan ha iska jabinina oo reera daba dhilifa u noqonina oo reer toban shilin uu ku siiyo beesha caalamka laga soo tuugay baad daba socotaan maxaa daba socotaan beesha caalamka idinba waxa way idisiin kartaa haddaa goboladiina xoraysataanood labada waddaba iska goysaane war waxaan balday dad reer soo dad adduunka soo baryay baad sii baryaysaan markaasaa baryadii laydinku gumaysanayaa adigoo nool oo taagan baa inta caalamka lagugu soo baryo baa lagugu gumaysanayaa wixii lagugu soo baryay oo lagugu dilayaa maxaad tihiin waay labada jidex ka xaggaa ka yimaadaiyo ka xaggaa ka yimaadaba miina ku qarxiya ciduray ay noo soo gelinaa cidna wax kamaba rabnaba soomaali hadday wanaaggaas garatay hadday sidaa garatay oy dadkan wanaag u samayn weyday
oo dawladda Soomaaliya ay ka aamusayso oo cid waliba iska ignore garaynayso wadada garawana jara wadada hargeysana jara halkiina ku jira way maxaa dhacay midna yaa laydinka soo geli labadaba qarxiya ha qarxaane war ma rabna cidna nimankan xun xun ka ahee tuugada ahee hargeysa iyo garawa lacagta ka soo qaatana dila ha yeelina sumcaddiinni bay dhulka la galeen sharaftiinni bay dhulka la galeen war nin dabadhilifa wuxuu kuu soo kordhinaya male nin dabadhilifa wuxuu kuu taraya male war nin reer agtaagani wuxuu ku siinaya male war reer asaguba baahanoo adduunka wax ka soo baryay maxaa u baryaysiin adduunyadaasaa la wada baryaa laakiin waa inaa meeshaada samaysata kii dhaqaaqaa lagaa dilayaa adigaa lagu dilayaa maxaad tihiin maxaad tihiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi inta laga xoreynaya gobolladaas waan dhaartay maalin walba waan soo gelayaa maalin walba waa inaa fadhiga ka kacdaan dal iyo dibadba waa inaa fadhiga ka kacdaan war maxaa tihiin war maxaa tihiin maalinba qofkii dhaqaaqayaa laydinka dilayaa waa iska soo noonooshiinoo waa iska soo taagtaagan tihiin maalin walba waa laydin dilayaa maalin walba maalin walba laascaanoodka ka dhaqaaqayaa la dilaa wallaahi oo billaahi dadkan maxay ka samaysan yihiin maxaa loo dhiir jiray daraawiish bay ahaayeen haddaad daraawiish ahaydeen idin aaway idin aaway haddaad daraawiish ahaydeen dowladda soomaaliya u jeeda dowladda soomaaliya soomaaliya dowladdeedaa u jeedtaa wallaahi inaan saan soomaali kuma noqonayna annaga soomaaliba waan ka baxaynaaba magac kalaan la baxaynaa annaga soomaali magacaan ahayn baan la baxaynaa dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliya hadduu gobolladaa caawinin haddaan la caawin oo aan dadka la caawin wallaahi soomaaliba waa iska bedelaynaa labada albaabna waa iska soo xiraynaa magac kalaan la baxaynaa oo soomaaliba oramadaasaan raacaynaa haddaan rabno soomaalina ma soo marisa xaggee laysu marayaa somalilan somalilan maa dhulka iyaga mari karta annaka dhulkan annagaa iskale war ninka dulliga ahee dhulkiisa lagu gorgortamayaa muxuu yahay maalin walba qofkii dhaqaaqayaa la dilayaa maalin walba ninkii indhaha soo kala qaadaa la dilayaa ka kornaylkaabaa la dilayaa waxaan inay adi yihiin baa la arkoo meesha ku xaraysan yihiin war maxaa idinku dhacay wadada garawa ka timaada tukaraq agteedana guba tan ka timaada burcanad buundada guba labadaba yaan laydin soo gelin annakaa dhahayna cirka ha aado wallaahi oo billaahi si kale kuma xoroobaysaan si kale kuma xoroobaysaan ilaa inta aad olashaan ood adduunna ololisaan inaydaan wax noqonaynin nin aan sumcad nin aan ku roomin baad dabadhilfu noqonaysaa waay sideebaa nin dabadhilfu ku noqon kartaa adoo ilaahay nin kaa dhigay maxaa idinka dhigay maxaa idin qaaday daraawiish baan nahay daraawiish baan nahay war daraawiisha xoolo ma haysan lacag la soo baryana ma cuni jirin ingiriis oo diyaaradihii hubsitana way la dirirtay oo dhulkeeday ka saartay war nin adigoo kale ah adigoo kale ah sideebuu dhulkaaga kuugu hanjabayaa nin adigoo kalaa see dhulkaaga kuugu hanjabaa sidee dhulkaaga lagugu haystaa sideebaad u noqotaa wax dullaysan war ka soo baxa dabadda dadka joogaan la hadlaya war waa inaad isku timaadaan waddan kasta waa inaad abaabul gashaan war waddanka gudihiisi waa inaad abaabul gashaan intaad daba socotaan reero oo reero daba socotaan waad madhanaysaan labadan reer waa saaxiib waxba ha arkina dadkan beenbaantooda sagaal bilood baa la fadhiyaa tukaraaq oo laleeyay waxbaa la xoreynaya maa la xoreeyo waa been wallaahi oo billaahi inaan lagu xoreynayn maxaase lagaa xoreynaya ma ingiriis baa ku haysta mise talyaani ma afartan baa qof ee madmadoobaada hargeysa ka yimid baad leedahay halay xoreeyo ah maxaa isu bahdilaysaan oo isu liidaysaan war meesha ka kaca oo waa inaad gudihii iyo dabadaba olola gashaan dagaal cad waa inaa u diyaar garownaa annaga beel caalam iyo adduun iyo cid walbaba dagaal baa la gelaynaa wallaahi oo billaahi farmaaje iyo xasan cali khayrana dagaal baan kula jirnaa farm on now saacaddaa laga bilaabo annaga aamusnaantayada baa wax walbaba dishay
war anaga dhulkayagi lagu la gurgurtamaya reer kale adiga iyo taagan bal laba cid oo kaashisaysa heshiinaysa maxaa taadi marka aniga waxbaha ii soo qorqorin ama lixdan aan jiro ama laba aan jiro waad moosanaabaysaa war aniga lixdan aan jiro ballan ilaahay baan ka qaaday ballan ilaahay waxaan ka qaadayaa ilaahay wuu imaqlayaa xaqu tir baanahay macno la-aan dambe inaan dhulkaa lagu haysan ballan allah anaa ku qaadaya haddii ilaahay idanka ka dhigo gaalo iyo muslim baa annaga u gelayna ballan weeye inaa dhulkaasi xoroobo oo dadka lahaadaan qofku gurigiisa asagaa iska le war yaa ilaahay yaqaana lixdan jir baata war lixdan baad sheegtee boqol sanaan jiraa maxaa kaa quseeya anaa iska le dhulkayga wallaahi baadan joogaynin oo billaahi baadan joogaynin oo maalin walbaba ninka dhaqaaqaya aada dilaynin annagaa iska aamusan waxbaa hagaagaya soomaali baa sidan u kala heshiinaysa waxani way iska dhammaan doontaa sida dddddi annagaas annagaa naga aragteen annagaa naga aragteen annakaa nala ka arkay laakiin saacaddaa laga bilaabo ololaha anaa qaadaya wallaahi anaa qaadaya farmaajana anaa iyo xasan cali khayraba anaa la hadlaya ummad soomaaliyeed baan nahay xaq baan leenahay dhulkayagaan leenahay dhulkayaga inaan cid lagula heshiinayn war rabbulkacba waan dhaaranayaa inaan dhulkayaga cid lagula heshiinayn inaan qof lagula heshiinayn inaan heshiis aan annaga nalala gelin reer kale lagula heshiinayn kii daba dhilife la socdana unuunka waa in laga gooyaa eyga eyga kala jirin ayagaaba noo keenayba dullinimo ayagaa noo keenaya ninka eyga ahee reer kale daba dhilif u noo qoorta waa in laga jaraa annaga xaqu ku dirir baana anaa ingiriiskan joogaa anaa ka dhex sheegaya haddeer anaa qaylo bilaabaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi meel kasta waa inaa ka kacdaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa inaa kacdaan war annaga dhulkayagii baa inta nalagu haystaa nalagu dilayaa miya war annaga cidinama haysan karto yaana haysan karaa cidna haysan karta male cidna haysan karta male oday xun oo dabadhilifa oo noo soo imaanayana ma arki karno wallaahi inaan nala haysanaynin oo billaahi baan nala leynaynin oo maalin walbaba raggayaga inta loo yimaado ina laascaanood baa lagu gawrgawracayay kii dhaqaaqayaba laascaanood baa lagu bireeyaa weli qof loo soo qabtay lama arko ruux lasoo qabto oo laleeyahay qofkan baa qofkii diray ma aragteen taleex baa ahayd maalintii dhow saraakiil kornaylaatii lagu gawrgawracayay yay yihiin waa laysku kaa dhiidhiiba waa budland waa somalilan wadodo waa laysku kaa dhiidhiiba halkaasay ku dhammaanaysaa maxaa laysugu kin dhiidhiibayaa waay qolaba qole leeday kan anaka maaha kan maaha waa reer hebel balaaya idin aragtay odayaasha xunxune hargeysa joogana haddaan la karbaashin kuwaasayta nolol ma jirto iyo kuwa garowa fadhiyaba war muxuu ku maqaya ka garowa joogaa muxuu kuugu maqaya bakhti baa ka dharagtay oo dhulkaagii sida la arko u dayacayahay ninka maalin walbaba inta guryo kala tagaya dhahaya halkan baa sidan oo meel heblaan wax geynaya gurigiisiina gubtay ina camay baan la hadlayaa ina camay baan la hadlayaa isagoo sida la arkay u la eg oo inta la arkay la eg bu maalinna bandarbaylo taagan yahay maalinna qardho taagan yahay maalinna meel kale taagan yahay war aaway gurigaagii aaway buuhood la aaway war aaway dhulkaagii dhulkaa la kula gooya aaway dhulkaagii muxuu taraa muxuu taraa wiy iyo wiy alla tallaayo tal war maxay taraan nimankan ka hargeysa taagan ee maalin walba la garaaca isagana muxuu tar maxay taraan dadkani maxay taraan dhulkoodii sida la arkay u dayacayahay sida la arkay bay u dayacayihiin maxay taraan wax ay taraan lama arko wax ma tarayaal ilaahay baan idiin barye ilaahay idin soo hadee baan dhahayaa ma dhahayo ma habaarayo allah idin soo hadeeyo ilaahay dadnimadiinna ha idin tuso ilaahay gobolladiinna iyo silicooda ha idin tuso magaa soomaaliya meesha ugu dayacani maanta waa gobolladaas soomaaliya oo dhan meesha ugu dayacani waa gobolladaas dowladda federaalkan la hadlaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi federaalkan la hadlaya aniga
حسن علي خيري وحن لهد ليا فرماجان لهد ليا هدايسان داتكن إيا قبلادان آن هوس لو إيجن والله ميل بير بالغرر دين دونا أرنتو إنا ينسان أهانينين أدونك اسمدلو أدونك والله أو بالله حسن علي خيري وحن لهد ليا وطاقير سنهي آنيق الدولة دفدرالكا وطاقير سنهي هباني يمالين بانو دقالما وما دقالما يهد كدب والله دقالمية أيها قال الله دقالمية والله أمد الشعب كان هيستروا ونكوك عينيا إلا أي قبل لنا وحكسوا جوابان إلا أي قبل لنا وحتران إلا أي كحدلان ورمحاواي محلوه قنور قرينة يا داد كان ماشي الدقن قبل لنا وداد كيلا هادقية يسالوه قنور قرين كرا دولة دمحيتهي شالي باركي شالي بو حسن على خير قرى ونحن ستاقنا وداي وهو يدي محان وماشي لقصو قاري تراويش حتى مقعي بالغا قادي حتى دني مدي محيطي وحي انتا لك بابي انتا انتا لك محيطي محيطي بابي انتا انتا لك دول ميقا انكا قلني سوماليا محيوياي دول ميقا دولة دان فدرالكا لغا قلني محيوياي انا قامل والبابا صعب كوتونا صعب كوتونا صعب دنبا اللوتو ميا مجرتو صعب دنبا اللوتو ميا مجرو فرماجة انا كهري مانيا دادكا تاغيرا ديسا نمبر وان كان هاي مالا والبا داد بان اسكو دقالنا لكن فرم ان ناو وانكا سهر چيسانيا آنيغا ايا امد دا إلاج عطبا والله او بالله هدوسا قبالا دا كهدلين هدوسا وحكا قبانين هدوسا وحباكا شاكين اينا نانو اعا مسينين وحباكا من ربنو وحبا ياي نسينين عدنا وحكا من ربنو عدنا وحكا ما بربنا با war dawlad soomaaliyeed ba jirta war xuquuq ba dadku leeyihiin war waa shacab maxaa loo ignore gareynaya way ummada loo ignore gareynaya boodle budlaan bay raacsantay maalo walba budlaan bay shacabka u tunta maxaa loo geyn la yahay madaxda tagta budlaan way ma magacow dadka kani ma waalayeen ma waalayeen war xasan cali khayr boodle muxuu tagi way war farmaajo boo le budlaan ba inta taageerta way loo tagi waayay maxaa dhacay maxaa loogu tagi waayay sabab lascaanood Soomaaliland baaba haysta lagu andacoonaya maxaa boo la yahaysta maxaa loogu tagi waayay haday runtahay waxan dawladda Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya saacadda laga bilaabo anaga waa la dagaalamayna reer SSCO reer Khatumo ميل كستاد شوكتان رقية دمر دولة فدرال كوينات كلا دقالنتان أنا قو هدر أنا دقال كلندن أنا كبلابيا والله أو بالله أنا كبلابيا وحب الله مسيو داد واي هداي داد كادي أي نقدين داد ليتا واي سيال لاغنور غرين كرا داد دانو ميل دقن سيال لاغنور غرين كرا إيشيغ برسيلا لاغنور غرين يو ومد دان قبل الله دانو ددقين ياي محالا يقنور قرين يا واي إلهي وان كعب سنة يا إدو إلهي وان كعب سنة يا محا حمانون شاقي محا حمانون شاقي أنا يا وح خلد مقلن إلهي إنا خلد كمقلن دمبنا مقلن قفك يتدك يسو قرية إلهي كعب سو إلهي وان كعب سنيا أدوان إلهي أبو رطيبانا وان كعب سنيا أنا أقول عدنا الدولان كميه أنا أقول هرقي سد دولان ميه قروان الدولان ميه إن الله ما حب حق إلهو أنا أقول دول با إلهي يقول بيري دول كي يجيب الربعين حر النقضة ما الدم ببا ما الدم ببا هدان دول كي الله أنا أقول سمعي يا ربعين وحر أبو أو ما لح بنان هذا ما الدم ببا دم بماها إلهي با إيجيتا أدون إلهي بانهاي دم بمقليو أنا أقول مالي وقوي هقبت هرقيس هقبت قرأ وهقبت مدنا مدهايو لكن قبل الله إذا أنا إسكالي أنا أباهن إنا حروب أنا أباهن سيدا قفو اللي بغا قبل كيس مالا ما هادي كرا الله سعانو ذانيقا ما هادي كرا هيا قبر والبو إلا دقنا نيقا واي تكتا هرقيس هي تكتا كسور راحي ستا قرأ وي تكتا كسور راحي ستا أنا يا قبل كان ودا شيء ما هادي كرو حقين هذا مرك أنا دمبيلة أمية دمبيلة مي مي دمبيلة ودن كيغا إنو حرابة وبلن إلهي أنا قاضي تاس بلن تا أنا قاضي سولي السناق يا عين إنا يدنا حد عدو وبلن أنا نيقا عاو قاضي يا إلهي بانا كقاضي يا إلهي بانا بري يا
inuu balantayda ii oofiyo saaliya sarag iyo cayn ina maalo walbaba ninkii dhaqaaqay lagu dhex gowracayn oo hadhawna la isu dhidhiibayn waay maxaa la isugu dhidhiibayaa halkan baa qaar lagu dilaa halkan baa qaar lagu dilaa waayo qolaba waxay dhahaysaa waa kuwaas budlaan waxay leedahay waa somaliland somaliland waxay leedahay waa budlaan war annaga maxaaba annahay qoryaha dabka lagu shito ma nihin ma dhaqanayno ma noqonayno aniga dembi ma gelayo ilaahay baan ka baryayaa inaana dembi gelin cid macaayayo cidna ma aflagaadaynayo laakiin goboladan anaa iska leh aniga culimada dhan weydiiyey xaquuq xaq baad u leedahay baa layidhi gobolkaaga inaa u dagaalanto anigu ma ku dhahayo hargeysaan ku duulayaa burcan garow waan ku duulayaa midna ma dhahayo laakiin sool iyo sanaag iyo cayn anaa iska leh waa my honor waa my dhulkii ilaahay igu beeray aniga igu dejiyey anaana xaq ku leh haddii wax laga helaya anaa xaq u leh inaan ka helo haddii magac lagu yeelanaya anaa raba inaan magac ku yeesho haddii lagu gaajoonaya anaa raba inaan ku gaajoodo haddaan ku dhargaya anaa raba inaan ku dhargo nadiin aniga qof iisoo imatelo maxaa la ii matalayaa waay maxaa la ii matalayaa dadka aniga isoo caaya wax iga sheegaya aniga waxba cidna waxba taas uma joojinayo uma joojinayo sool iyo sanaag iyo cayn way xoroobaysaa ilaahay baana baryayaa galabkaa galab allah wixii ka dam galab kastana waan soo gelayaa gudihiina anaa tegaya dibaddana anaa tegaya aniga dowladda federaalka soo maaha maalin walba anigaa dusha ku xambaarsan laakiin waan dhigayaa saacaddaa ka bilowdo haddaan dowladda federaalkaahi haddayan dadka gobolladaa degan wax u qaban ooyan arkin ooyan eegin dee annaga ma xambaarsanaanayno maxaa ku falaynaa maxaan ku falaynaa annaga dowladda sidaa u sidi karnaa sidaa u xambaarsanaan karnaa annaga dowladda haddaan dowladda annaga wax noo qabanaynin dhulka iyagii biyo ma leh oo ceel ma leh oo carshin ma leh oo waxba ma leh oo iskuul ma leh iskuul yaroo shacab furfurtay baa u iskuula oo caafimaad ma leh oo cidima tagto oo dowlad aragtaa ma jirto oo markii la yidhaahdo waa lala hadlayaa reeraa lagu maslaxayaa reeraa lagu maslaxayaa sidee baa dhulka iyaga dad loogu maslaxayaa annagoo nool oo xayi oo adduunka taagan farmaajo waan ka xishoonayne khayrana waa ka xishoonayne laakiin saacaddaa laga bilaabo xishood ma jiro farmaajana kama xishoonayno khayrana kama xishoonayno bliis ii sheer gareeya qof kasta oo gobollada s s c kasoo jeeda waxaan rabaa gurigiisa inuu codkan ugu galo caawa kii soomaaliya joogiyo kii dabad joogiyo kii guda joogaba maalin walba kaka dhaqaaqayaa laga dilayaa waa iska shib maalin walbaba kaka dhaqaaqayaa laga dilayaa war maxaa ku haysataan war maxaad labaatan iyo siddeed sanaad dabadhil freere u soo ahaydeen maxaa ka faa'iideen maxaa ka faa'iideen war dadkan anaa dilaya anaa dilaya laysku dili doono maxay ahayd anaa dilaya anaa dilay dadkan laysku wada haysto maxay tahay war maxaa laysugu kiin haysanayaa dhul baa ilaahaydi siiyey dal baa ilaahaydi siiyey ceelka dhana lagu durduraya halkanaan ku arkay ayaan dhowd iyadoo laga hadlayo budlaan waxaa u gorgortamaysaa ceelka holhol inay qabsato soomaalilandna sidoo kale war raggiisii aaway meeshaas raggii lahaa aaway maxaa dhacay war sidan isu dhaama dhallinyarada waxaan leeyahay gobollada s s c kasoo jeeda odayaashu hadday noqdeen odayaashii hadday noqdeen rag daba dhilifa oy nooc kale u bateen dhallinyarada waxaan leeyahay waa inay kacaan cuntaha helina cuntaha helina dhinta qaarkiin ha dhinto qaarna ha xoroobo anaa saa idin dhahaya qaarna ha xoroobo waxba ha cunina haddaa rabtiin caleenta cuna dadkaanoo dhan ba silic iyo rafaad baa wax lagu xoraystay silic iyo rafaad cun labada wadee labada koono idinka soo gadaba gooya halkiinaa ku go-doomaba cidinaya idin soo gelin adduunka caalamku isagaa idin imaanayo guryaheennaa laydinku imaanayaa marka wax laydinka arko maalin walbaba gaal iyo muslim saddexda koona labada koonayaasha maalin walbaba garaawa soddon kilomitr afartan kilomitr bay lascaanood u jirtaa caalamkao dhan halkaa intuu yimaaduu ka noqdaa ama burcuu yimaadaayo halkaasuu ka noqdaa war idinku ma xabaal baa tihiin xabaal maa tihiin lagu daatayoon la arkaynin oo inta dad lagu xabaalay laga tegay
ingiriis baa la dagaalanteen ingiriis oo cadaana oo hubsita idinkoo qorina aan sidanin war maanta idinkoo wax walba heli kartiin wax walba heli kartiin maxaa laydin gumaysanaya waa nala gumaystaa yaa idin gumaystaa ma ninfaca ayaa ku gumaysan kara anigu hargeysiya burcad duulaan ku aada idin ma dhahayo garawana duulaan ku aada idin ma dhahayo laakiin goba intaad u dhalateen waa inaad idinku lahaataan waa inaad idinku ka talisaan maaha nin in lagala gorgortamo qof qof inaad andar noqotaan hoostiisa qof fadhiisataan in cami halkaasuu taagnaa halkaa gadaale cabdiweli gadaashiisuu taagnaa balaaya ku qaaday kuma dhihi karo oradaa gobolladaada xoraysadho adigu madax noqo madaxweyne noqo adiga ha lagaala gorgortamo muxuu ka cunaa wuxuu laga cunaba ma yaallaane anigu reer nacolla ma ihi budland nacolla ma ihi somalilan nacolla ma ihi laakiin gobolladaanaan rabaa inay wax noqdaan sida somalilan u dhisan tahay iyo budland u dhisan tahay oo kale inay u dhisantaan rabaa qofkii khalad yaa la iga fahmin aniga reer budland ma nabci waa reer tolkey halkaasay degan yihiin somalilanna waa reer soomaaliyeed halkaasay degan yihiin midna ma nabco laakiin gobolladan inay wax noqdaan baa aniga iga go-an waana noqonayaan qaylada iyo ololaha iyo wawaraydana ma joojin doono ilaa wax ka bedelmaan wallaahi oo billaahi baan inta laascaarood iyo buuhood leh arrimaheeda ama garawa lagala tashanayo ama hargeysa lagala tashanayo aana fariisanaynin maxaa loogala tashanayaa so dadkeedi baa lagala hadlo isimay leedoo cuqaal bay leedoo siyaasiyiin meelay aadeen ma aqaane baa jooga balaayaha aragte inta siyaasiyoo waaweynna allahaba qaadee ilaahay naguma soo celiyo dhallinyarada yaryar baan la hadlayaa anigu dhallinyarada mustaqbal kale baan la hadlayaa anigu dhallinyarada yaryar ee mustaqbal kaleaan la hadlayaa iyo haweenka baan la hadlayaa oday weyn dan idin ma aha asagaa dantiisii soo dhammaatay oday weyn oo meel socdaa mee danihiisii dhammaade idinkaa dantiinu socotaa maanta dadka dhallinyarada yaryar baa maanta u baahan inay waddankooda u xorooba inay waddankooda u madax bannaanaadaan inay madax noqdaan inay siyaasiyiin noqdaan ayagaa u baahan oday lixdankii talin jiray muxuu iigu talinayaa maanta waay aaway dhallinyaradii ha la soo baxo ha la soo baxo dal iyo dibadba aan soo baxno dal iyo dibadba gudo iyo qurbo meel walba meel walba waa in laga soo baxo waa in laga soo baxo meeshaan iclaam baa u diraya dumarka reer s s ee jooga ingiriiska waxaa rabaa inaan isku imaano rag iyo dumar reer ingiriis reer meel walba waa inaa ka kacdaan annaga ingir dowladaha aan joogno nooma diidayaan inaan xuquuqda gobolladayadii aan ka soo jeedno aan ka hadalno nalooma diidayo waa nalagu garab istaagaya inaan waddanka yagii u hadalno inaan dadka yaga baahan wax tarno inaan siyaasad ka hadalnana cid noo diidaysa male adduunka cid noo diilaysa male gaal iyo muslim waxna diidi kara ma jiraan gaal iyo muslimba wuu og yahay gobollada laysku haysto gobolladan inay yihiin dhulka kale dhibaatada inayan ka jirin ee dhulka yaga dhib ka jiro annagu waxaan noqonaynaa ummad dhinacna ma ogolin somalilanna ma rabno budlandna ma rabno annaga annagaa leh dhulkayaga annagaa leh ma doonayno cid annagu cidna cadow kuma nihin laakiin qofna ma rabno annaka dhexdayada madax ka samaysanayna annagaa dhulkayaga leh ama khaatumaan ku hogaansanayna ama magac kaleba aan la baxno hadda ha laysu yimaado insha allah wixii khaatumo diidano magac kale inoo keeno annaga meesha rataan baa idinla aadaynaa laakiin waa biliis waa khasab gobolladeenna inay sidan ka bedelmaan qofkii khaatumo rabawna haddaa khaatumo rabtaanna khaatumadiinni boodhka ka jafa xoreeya dhulkiinna kuwa dibadowna soo kaca soo kaca kulligiinna
tallaahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi dolaal waa ninkii khaatimo cidlada ka qaaday dolaal wuxuu ahaa ninkii kaliya oo khaatimo ayadoo cidla wareegaysa bood la dajiyay ninkii bood la dajiyay buu ahaa tallaahi maanta waa la arkay waa la dilay inuu wax noqon karaa la arkay aimkeenna aniga waa dhexdaasa waa isla hadalnay ayaan dhexdaasa waxaan rabay inaan dhaho isu soo sharax madaxweynaha qofkii indhaha soo kala qaada saasaa loo gelayaa waa la arkay ninkan inuu wax yahay shirki xumaaya qurunka ahaaye tuugada ahaaye caynabu diiday ilaa markaasaa la daba socday dad baa ninkii indhaha kala qaada ninkii hadli kara ninkii wax deedi karaba waa la dilayaa waa sidaas qofkii yidhaahda waxa ma raba waa la dilayaa maxaa loo dilayaa dadkan annaga dhulkayaga annaga iska leh annagaana mabda iyaga leh annagaa khaatimo dhisannay annagaa wax iyaga leh haddaan rabno wax kalaan ku bedelanaynaa annakaa iska leh laakiin reer dabadhilif uma ahaanayno maya ma dhacayso ma dhacayso ma dhacayso inaa ama garow nalooga taliyo ama hargeysa nalooga taliyo wax dhici kara ma aha goboladan annagaa leh dhulkayaga annaga dad u daba fadhiisan mayno wallaahi baan qof ka hadlayaa war muxuu lagaaga hadlayaa nin salaam nin soomaaliyeed oo kalaa lala hadlayaa xaggee laga hadlayaa sool iyo sanaag iyo cayn baa lagala hadlayaa muuse biixi baa lagala hadlayaa waay cabdiweli baa lagala hadlayaa waay cabdiweli waa inaad eerkay goboladiisi wuu hagaagsaday hadduu wax itarayo welcome haddii kalena lugooyada ha iga daayo ma rabna annaga waxaan beenta laysku huursanaya ma rabno waxaan ishuurinaya ma doonayna annaga waxaan rabnaa daacad in loo soo baxo runta runta in bannaanka lala yimaadaa la rabaa annaga budland meesheeda ha fadhido hana taageerto annagaa goboladan xoraynayna cid walba annagaa ka jafayne ayadu meesheeda ha noo fadhido hana siiso waxay nagu taageerayso laakiin toban san toban bilood baan waxaan fadhiyayaa halkaasoo waxaan dhahaya dadka dadkaa la niyad jabina dadkii soo kacay oo dhan dib bay u wada noqdeen kuwa dhallinyaroo hadda garowa jooga aniga ila soo hadlayoole waxaan ku baabuur ku raacnaan la'nahay maxay tahay waxaas ma runbaa moodaysaan cid idin xoraynaysa ma leh cid wax idiin qabanaysana ma leh runtaana idiin sheegaya waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi gurigiisa nin rabaa inuu gurigiisa qurxiyo guri kale ma qurxin karaa may nin raba gurigiisa inuu wanaajiyo oo maalin walba gobol tagaya oo maalin walbaba dekad furanaya oo maalin walbaba caalam kanba lama ogola inuu adiga ku arko maalin walbaba reer galbeed iyo soomaali iyo madax iyo dowlad wixii timaadaa lama doonayo goboladaa meel la arko inay noqoto reer soomaalilandna ma rabaan inay arkaan maxaan ku yidhahdaa war maxaa kacdoon war waa inaad waddanka gudihiisa ka kacdaan waa inaad waddanka gudihiisa ka kacdaan waa inaad dhimataan dhimashada dhimashada ogolaada waa ku xaroobaysaan dhimashada waa inaad ogolaataan waa dhimanaynaa miyaa dhinta inbaa soo harayso ood xor ku noolaanaysa xaggeed ku aragteen gobonnimo aan loo dhiman oon loo xasuuqmin laguma noolaado dhinta oo dhinta oo dhinta oo dhulkiina xoraysta war nin facaaya yuu kugu maxaan ku dhahaa sallaan kugu korin oo maalin walbaba lagu dhihin somalilan budland somalilan maxaad u ahaanaysaa maxaad ku haysataan waxba kuma haysano annaga somalilanna meesheeda nabad ha ugu joogto budlandna meesheeda laakiin nama xukumayaan annakaa isxukumayno may ma rabno goboladayada annagaa rabno maxaa la helayaa batrool meh bad maliid war bad ma rabo aniga badda dhanba ma u baahniba maxaan bad uga baahanaya ani bad ma rabo aniga caalamkao dhan dowladaa deganoon badalahayn oo ku nool maxaa badda boqol milyan waa etoobiya badna ma haysato waana saasayna u nooshahay reer ss afkooda waxaa marta bad ma hays badda maxaa ku falaysaan adduunka waxaa cuntaan dadkan badaha leh waxaad waxay iyagaa alaabtooda idiin soo iibgeynaya maxaa ku falaysaan bad bad maxaa ku falay ma bad ma haystaa u dhimanaysaa oo lagu gumaysanaya ma ceerigaabiya waxaan kasoo degsanaynaa hadda casmaraan kasoo degsanaynaaba reer somalilandna ha haysato budlandna badahooda ha haystaan lacag haddaa haysata nin fuluusli meel wax ka keensada ma waayo casab iyo casmaraan kasoo degsanaynaa haddaan rabno yaa nagaxiga halkaasa kasoo kala soo baxaynaa war ummadaha ilaahay dowlado dhan oo afrika abaan badalahayn oo nool dhallinyaradaan la hadlayaa anigu dhallinyarada ssc baan la hadlayaa aniga dhallinyarada ssc baan la hadlayaa waa inaa isxoraysaan
waa inaa dhulkiina aniga waa la xiraabaya ma dhigi karo I don't understand Soomaali inay gumaysi isu haysato ma umaleynayo laakiin waa inaa dhulkiina ka talisan anu taas aan leeyahay waa lagu gumaystaa kuma bedelayo because waa cay in lagu gumaysto qof Soomaali ay gumaysto hada is caayaya hays caayina laakiin dhulkiina ka taliya dhulkiina ka taliya maani walbaba ninka dhaqaaqaya gabadha dhaqaaqaysa yaa laydinka dilin كتاليا دولكينا دولكينا كتاليا تاس با إذن لا يعني إذن ما دهاي إسحرايا يا إذن قميستي عدكو قميستي إذن قميستان كرتمالا قلبي غاي سكتش بننا را عد إذن قميستان كرتمالا دولة دفدرالك ساما دولة دفدرالك إن دهد أنك سوچي دنين والله وبالله أنك سوچي دنين إن دهد way naga lalilaysaa gobolada indhaha way kar gudbinaysaa anaga ku soo jeedinayna indhahooda hadayen ku soo jeedin hadayen wax ka qabannin wallahi oo billahi oo tallahi inaan kicin dad intaas oo malaayiin oo ummada kicin karo oo soomaali ah waa inaa indhaha cali khayre iyo xasan cali khayre iyo farmaajo indhahooda waa inay sool iyo sanaag arkaan waa inay wax ka qabtaan maaha inay indhaha ka lalaliyaan ayaga saal iyo sanaag la hadlaya hargeysa raalli ha u dhahayaan miya ayaga saal iyo sanaag indhaha ka lalinaya garawa lala hadlaya miya ma dhici karto wax dhici kara maaha waxaan nahay haddaan tusaynaa waxaan nahay haddaan tusaynaa shalay nimankaa wax ku tarsatay dadka ah wax ku darsatay shalay midna kuma ogola inaa wax noqoto dhulka ma lihid adiga ah anaa ii soo qoraysaa dhulka ma lihid ma lihid adi ha inaan leeyahay in kale hadda ogaan doontaa inaan leeyahay iyo in kale you wake up call this time I have wake up call waad ogaan doontaa inaan leeyahay iyo inaanan lahayn amas dhulka ma lihid dhulka anaa iskale boqolkiiba lixdan isaaq baa la sanaag waad yeelan doontaa waa is arki doonaa insha allah qaybtaadaad qaadanaysaa ana qaybtaydaan la tegayaa anigu reerebel reerebel ma ku dhahayo sool iyo sanaag iyo cayn anaa iskale anaa iskale haddii shalay xoogaa yar lagaaga soo durkay ceerigaabo shalay baaba naaga igu dhahaysa ceerigaabo maxaa ku leedihiin sool sanaag maxaa ku leedihiin waa arki doontaa inaan wax ku leenihiya in kale haddaan buuro gubanin waa ogaan doontaa sheekaa ku haysato aniga intaad leedahay kuguma haysto qofna kuma haysto meesha uu leeyahay qofna meesha ilaahay dejiyay anigu kuma haysto laakiin dhulka aniga aan leeyahay qofna iiguma talinayo qof iigu talinayaa ma jiro dhulka aniga ilaahay isiiyey ee allihii i habuurtay isiiyey qofna ugama haybaysanayo aniga budland dadii la dhashay weeye cadow uma ihi laakiin haddaan idhaahdo xorriyaddaydaan rabaa maaha cadow maaha inaan cadow ku ahay budland cadow kuma ihi soomaalilandna cadow kuma ihi anigu reer soomaaliyeed oo cadow ku ahay ma jiro laakiin noloshayda anaa leh dhulkayga anaa leh oo u tashanaya sidaa ugu tashatay sidaa garawa loo budland ugu tashatay baa rabaa inaan dhulkayga ugu tashado aniga ma rabo soomaalilandna inaa hargeysa la iiga taliyana ma rabo hal mar baan ogolahay talada soomaali oo dhani markay israacdo oo dowlad soomaaliyeen oo ka gees ka gees waddanka qabsataa timaado aniga qofkii qabiil qabyaalad kuma hadlayaani waxaan u hadlayaa dad dayacan baa u hadlayaa waxaan u hadlayaa dad dowlad waliba ignoor garaysaa u hadlayaa aniga budland cadow kuma ihi budland waa walaalahay waa ehelkay laakiin xorriyaddaydaana u baahan
budlan siday u tashanayso oo caalamka ula dhil garaynayso oo wax u qabsanaysan rabaa inaan wax u qabsado saasoo kala rabaa inaan u dhil gareeyo adduunka saasoo kala rabaa inaan caalamkan la joogo aan ka muuqdo anba qof waliba intaas u raba ya maxaa la igu diidayaa anigu hargeysana uma socdo garowna dagaalku bii wanaag iyo walaaltinimo waa u qabaa laakiin dagaal iyo colaad uma wado qofkii aniga colaad igu wado oo aniga igu caayaya haddana maxaad uga hadlaysaa dhulkaaga dee gardarrada waaye gardarrana ilaahay ma ogola ilaahay wuxuu yidhi xaqay tegaysaa xaqay tegaysaa gardarraduna way dhammaanaysaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan dhaartay waan dhaaranayaaye inaan dib dambe sool iyo sanaag dayac loogu haysanaynin dhaar anaa maraya ha anigaa markii horeba annagaa ka aamusnayn caalamka iyo geed iyo goloba waan istaagaynaa dal iyo dabadba waan istaagaynaa adduunka dhan baan ka kacaynaa wallaahi inaan la haysanayn oo aan qof ayaan raalli ku ahayn oo inta afka loo soo duubto ninkooda ka dhaqaaqaya aan la dilayn ma dhacayso oo wax dhacaya ma aha inaan maalin walbaba ninka keliya dhaqaaqaya xabad lagu dhufto oo la qarxiyo hadda qarax la bilaabay laba laba iyo saddex saddex in loo qarxiyo awal xabad xabad baa la dili jiray war waxaa layidhi laascaanood maalin walba mid baa lagu dilaa wax dila lama arko cid looma soo qabto ku alla kii ka dhaqaaqaya ee bulshada ku dhex jira ee ama culimo ah ama business haysta ama maxaan ku dhahay wax ah ama oday dhaqameedka ka ugu fiican maalin walba waxaa lagu dhex dilaa laascaanood ciidamaa joogaa la leeyahay somalilan haysato lama soo qabto aawe aawe soomaali dee ayadaa soo dirtay baan dhihi karnaa annaga marka magaalo dowlad dad dowlad isku sheegayaa joogaan oo maalin walbana ninka dila ninkii dilay aan la keenayn oo magaalo yar ah haddana magaalo weyn oo ka xamar oo kale ma ah xamar oo kale waa la dhihi karaa waa magaalo weyn oo lagu dhuuman karo war laascaanood waa magaalo yar laguma dhuuman karo ninkii dilay ma dhuuman karo ninkii nin dilaa ma dhuuman karo ma dhuuman karo ninkii nin dilay waa inaa lasoo qabtaa ninkii wax dila waa inaa lasoo qabtaa ma lasoo qabto mana dhacdo in lasoo qabto haye ma maalin walba mama waxaasaan raalli ka noqonaynaa ma taasaan ku jiraynaa maalin kasta wallaahi baanaan ku jirayn oo billaahi baanaan ku jiraynin ma ku jirayno insha allah bidmillaahi kariim aniga waan dhaartay ilaahay baanan u baryayaa inuu iga aqbalo maxaan ku idhaahdaa baryadayda ilaahay baan u baryayaa insha allah bidmillaahi kariim inuu iga aqbalo waana iga aqbalayaa ilaahay jaajarkiiaw wax yar isuga wax yar isuga wax yar isuga aniga ma doonayo cay anigu qofna ma caayayo waxba qabiil ha iisoo qorina aniga reer hebel reer hebel ma rabo anigu reer hebel maba sheega afkayga reer hebel maba yaqaan aniga gobolladaasaan ka hadlayaa reer hebel ma aqaana aniga waxba reer hebel ha iisoo qorina qabyaalad baa nafta idiin keentay aniga reer hebel waxba igama gelin la gobolladaasna ummad badan baa degan haddaa moodaysaan hal qabiil inuu degan yahay ummado badanaa degan gobolka sool iyo sanaag iyo cayn dad badan baa degan waxba aniga qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxba haiisoo qorin reer hebel oo kasta oo lasoo qarayaa gurigiisa ha joogo gurigooda ha joogaan annaga ma rabno reer ma doonaynaba gobolladan annagaa iskale ssc baa la dhahaa annagaa iskale shacab reer khaatumo la yidhaahdaa iskale ma doonayno reer hobel ma doonayno gobol kale ma doonayno cid kale waagaan annagu gobol wadamada gobolladayada gacanta ku dhigno ciddaan rabno aanla hadalno annaga adduunku ha nala hadlo yaa raacaysaan ha nala dhaho xaggaad tegaysaan ha nala dhaho laakiin annaga dhulkayaga gacantayada ha soo gasho
This time gacanta yadi kuma jirto reera ku adeegta odayaal baad daba socda odayaashaasna waaba dilaynaaba anaa idiin sheegaye odayaasha daba dhilifka meelaha kala taagtaagan laba mar doonayno dadkaana dan uma wadaan wax dana ay u wadaan ma jirto odayaal meela taagtaagani dan nooma wadaan anaga dhallinyarada gobolladan u dhalatay yaa laydin kala soocin diida odayaasha loo soo dhiibaya qabyaaladda idinka dhexdiinna ah loo soo dhiibaya reer hebelba meel iska dhiga gobollada sool iyo sanaag la dhahaad iyo cayn baad degantihiin magacayna waa kaas waxba qabiil ha ku falina idinka yaan qabyaalad la idiin kala gurin yaan hawd iyo nugaal la idiin kala gurin waxaas wax jira ma aha wax soconaya caalamku waxa wuu ka tegay waa horaa laga tegay waxaas reer hebel ma kala tihiin hal reer baad tihiin iyo hal reera dad isla degan soomaali baad tihiin ciddii idinla deganna waa majority waa loo kala badan yahay dhulka laakiin waa la wada degan yahay saasay tahay dhulkiinna waa inaa idinku yeelataan waa inaa idinku yeelataan insha allah bidmillaahi kariim waana yeelanaysaan waa inaa kacdaan waa inaa wax noqotaan waa inaa abaabul galno dal iyo dibadba abaabul galno waa inaan dacwooyin gudbinno dacwad waa inaan gudbinno aaway dadkii halkan deganaa dacwad baan gubinaynaa annaga hadda qarax baa dhulka iyagii lala eeganayaa ma jirto dad masaakiinoo awalba dowladaha adduunku wax siinayn buuhoodle soomaalilandna wax ma siiso budlandna wax ma siiso federaalkuna wax ma siiyo cid wax siisan bale haddana qarax baa loogu sii daray iyo xabadii dhaqaaqaysaba in laga dilo gobol kastoo saas weeye ceerigaaba dadka ku joogaa waa sidaa kuwa taleex joogaa waa sidaa cidi wax ma siiso kuwa tuulooyinkaasoo dhab degan aniga dhulka saa uma kala aqaano gabar dhulka waan u dhashay runtii waa u dhashay laakiin saa uma kala aqaano maxaan kala bartaa goormaan kala bartaa goortii aan baran lahaa oon tegi lahaaba balaayaa fadhida waxaana rabin baa jooga aniga ma rabo laascaanood oon calanka buluugga ah ka taagnayn inaan taga ma doonayo calanka iyaga khaatumo ama mid kale oo gobolladaas dadkaa u dhashay ay samaysteen saoon ka taag ma rabo mare guduudan oo ka taagan inaan tago mar horaan tegi lahaa wallaahi oo billaahi waxaan u tegi la'ahay waa intaas ma doonayo mare yaroo guduudan oo aanan garanaynba meelay ka timid meelay taagan tahay ma rabo aniga qaran soomaaliyeed soomaaliya qarankii soomaaliyaan wax ku bartay wax ku dhashay wax ku koray ku dhaqmay ma doonaya aniga damiirkaygu ima siinayo wallaahi aniga reer soomaalilan ba nabci laakiin siyaasadooda goonigoosigaa ma jecli waa sidaas aniga dadnimadooda ma nabci waa dad walaalahaya waa dad soomaaliyeed laakiin siyaasadda goonigoosadka aniga ma jecli goonigoosadka ma jecli halkaas maraysa anigu soomaaliyeed baan ahay soomaaliyeed baan ahay soomaaliyeed baan ahay soomaaliyaan anigu ahay ma doonaya in goonigoosad aan noqdo waxba ma raba aniga qof soomaalinimo hoosta igala soo gelayo mar ehel iigu soo dhuumanayo waxitarayna ma rabo ani qof waxitar anu inaan wax istaraa rabaa 18 sano 20 sanaa la marayaa hadda puntland marka loo dabcaawa baa loo dabaaldegayaa 20 year haye gobolladaa maxay tartay 20 yearkaas maxaa goormaa la sameeyaa la yidhi ii soo qara goortii la sameeyey aniga qurbaan joogay ma ogeyne waxaa la sameeyey 88 ha 88 baa la sameeyey maantana waa 2018 baa la maraya 20 years bay maraysaa hadda 20 year 20 sano hay 20 sano dadkaas maxaa la taray isbitaal ma loo qoday maya iskuul ma loo dhisay maya haye maxaan ka hadlaynaa marka maxaan ka hadlaynaa soomaalilandna ka sii daran waa la ii sheegay iskuulaadka lascaanood ka dhisan iyo buuhoodle waa brifat dad baa furtay lacagaha qurbaha looga uruuriyaa waa ogahay qurbaha lacagta looga uruuriyaa dad brifadaha furtay qaarna brifat baa furtay qaarna dadka qurba joogta abaa shilimaadka caruuruhu ku dhigtaan iskuullada ka bixiya war maxaa sugaysaan marka intaa ka badan
maalin kastana wadan kasta sanad kasta goboladaas ugu yaraan 2 million lacag waxa lagu bixiyaa waxa laygu dhahay 100 million lacag kur 100 million maxa laygu yiri adigu 1 million lacag gaarta 2 million lacag gaarta ba sanadkiiba lagu qaata qolana 2 3 kun bay 3 million bu waxa la yiri 3 ha bu 3 shan million bay ku qaadataa bali waqooyi dhulka ay ku qaataan hargeysa shan million waxa qaadataa la yiri garowe waxay ku qaataan dadka shacabka xaq daraaxata lagama baqayo ilaahay lagama cabsanayo ilaahay lagama cabsanayo xataa xaq darra ma jirto miya xaq darra lagama baqayo miya dadka bakhtiyaya oo silicsan oo soomaalida halkaasa xataa wuxuu geeyaa ma garanayaan magaca markaasaad saa u daba taagantiin war goboladiina xoreysta oo wax noqda Somaliland British me aniga Somalia Somalian hay aniga hayga dhaadhicin ingiriis ku gumaysan jiray maal walba anaga ingiriis ka isaragna wadanka waa gumaysan jirnay waana ka tagnay bay dhahan maala nagu dhajinaya marka maxaa Somaliland British ayagii baa ayagii baa kula taagan aniga waa degan London ana degan xageed noogu khasbaysa marka maal walba aniga arka anaga kala hadalna anaga waydiina banni him bay kula yiin anagu gumaysti bari baa adduunka dhan baan haysanay waa iskaga soo tagnay haye marka waligaa ma waxaa daba soconaysa somali british la somali lan baan ahay maxaa britishkii wuu gumaystay waddankan wuuna ka soo tegay taadsad halkaasay ku ekeed sheekada halkaasay ku xirantay maaha wali inuu waddankii sii yahay somali lan si inuu sii yahay british territory maaha waa dhul soomaaliyeed gobollada waqooyi ee soomaaliya weeye إن شاء الله بسم الله الكريم أنا قا هذا الكي قا وكل فدد يا لكن وادو كان دونتا بلن إلهي وحن كقاضي يا إلهي كبر يا إنو إيفلي يا إنو إيفلي يا مرايا رو جدود أنا إن لس عنا تكر صارنا نن وبلن إلهي بانك تاس كوكلا أما بريتش ترى تري إدا أما بريتش بلايا كلا إدا أنا أما واحد كلا شك أما وإسلام وعلنده ها واحد دون أنا هذا لكن from now on بلابيا inaan lascaanood nabadaydan ku seexan kuna joogin dhulkayagana aadan ka talin gurigaagii ku noqo hargeysaa tahay annaga kuma ogolin ma ogolin qof annaga aanar qofkaan raalli ka nahay annagaan la heshiinayna markaan waddankayagu annagu aan yeelanno oo annaga gacantayada u soo galno ciddii aan rabno annaga la heshiinayna laakiin this time waan ku gumaystaa anigaa lascaanagaa dhulka haysta haddaadan iyo ogolaanayn dhulka ka guur intaa la wareegaysaan waa ogaan doontaan dhulka inaan ka guura iyo inaad adigu meeshaad deganayd aad ku noqoto anigu dilkaagana ma rabo dhiig bini aadanna ma rabo laakiin duruuftaa keenaysa gurigaaga inaad difaacatana waa xaq diinta islaamka ku dhahayso gurigaaga ku shihiid ku dhimo anigu hargeysa iyo burco iyo garo waa ku duulayaa malyi laakiin dhulkan dadka kani u dhashay inay ku difaacdaan ay u dhintaan waa xaq sharciga diinta islaamka qaba qofku wuxuusan raalli ku ahayna inaan lagu khasbin waa xaq sharciga islaamka iyo gaalada qabta mid waliba wuu qabaa sharci kastaa qaba aniga gurigayga qofkaan raalli ka ahay baa iigu imaan kara qof aana raalli ka ahayn iguma imaan karo meeshu doona ha ahaado ima imaan karo qof aanan raalli ka ahayn oonan anigu albaabkayga ka furin dhulkuna waa sidaasoo kale guriga aad degan tahay iyo dhulkaagu waa seemb dhulka adiga ilaahay kugu beeray ilaahay ummad walbaba meel buu ku beeray meesha uu kugu beeray adaa xor u leh
aniga idin lama caytamayo ila ma caytamayo cayda waa afkiina ilaahayna wuu xisaabayaa isagaa malaa'igaha u diraya waxba cay waa caliyo nacnac waxbay ahaa dhihin ballan baan kuu qaadaya waxba aniga hadanin caalanka guduudan ee googarada intaa meesha ku dhegsato ani hay caayin ilaahay baan ballanti qaadaya haddii ilaahay idmo inaada dib dambe goboladaa u joogin ama dowlad noqon lahayda ama goy lahayda ama cirka aadi lahayda waa ballana leh insha allah bidmillaahi kariim inaada gobolada cayaar cayaar dambe usii joogin yaa gobol ama xero ama dowlad noqon lahayda ama cirka aadi lahayda ama inaadan goboladan ku laandheerayn oodan adduunka ku dhihin somaliland baa la dhahaa shan gobol baana inaadan dhihin waa ballanaan kuu qaadayo insha allah bidmillaahi kariim waana hirgelaysaa aniga kuguma soo duulaya kugumana soo duulaya laakiin waa ballan inaadan gobollo aadan lahayn iyo dhul aadan lahayn oodan waxba tarin aadan ku laandheerayn caalamka somaliland baa lay dhahaa shan gobol shan gobol shan gobol aadan shuqul ku lahayn intaad dhulka ka degantihiin waa la yaqaanaa aniga kulama caytamayo cayna ma aqaano run baa ka hadlayaa run runta hadday kaa nixinaysay cayda kaa keentayna aday kuu taallaa waxba ma baloogayo ha iska caytamaan aniga waxba caydood iga ma qaadayso cayda waxba qaraar baa ka caysiinaya aniga cay aanan lahayn meel iga ma gelayso aniga waxay sheegayaan mi ihi gabar islaameed oo muslimada ahay laakiin dhulkaygaanaa iskale anigu dadkana ma caayo mana la caytamayo caydana maba aqaanba totali runta aqaana aniga aniga runtaa aqaana cay iyo nacnac iyo cayda inta la iscaacaayayo waa maraan waxba jirin waa maraan waxba jirin weeye oo laysrabo aniga kulama caytamaye dhulkaygaa kaa saaraya inaadan ballan waxaan ku qaadayaa sool iyo sanaag iyo cayn aadan dib dambe ugu laandheerayn oodan caalamka inta timaado tiraahdo somaliland baa lay dhahaa oo aan dowladda xun ee farmaajo iyo xasan cali khayre ayan kuu malaynin ma kala yaqaan wiilashan yaryare waddanka ayan kuu moodin inaad adigu dhulka oo dhan ka taliso taasaan ballan qaadayaa inaad gambar ku fadhiisato gambar gobolka waqooyi galbeed iyo togdheer haafkaaga inaad meel la fadhiisato awdal ilan reeraa iska leh shuqul kuma lihide inaad laba gobolkaaga iyo barkaaga geed la fadhiisataan ku tusayaa taas waaye taan ka hadlaya aniga taas baan kabaha u gashanayaa from onnow waadna ku soo fadhiisanaysaa waqooyi galbeed iyo togdheer qaybta aa leedahay ama badda kula dhac ama berriga la gal aniga taa shuqul kuma lihi kumana caayaya kumana aflagaadaynayo taasaa inoo ballana aniga adiga lascaanood iyo buuhood leh dib dambe inaadan u soo gelin ka xun ee soo gala ee u dhashayna qoorta in loo dheereeyo ah ka u dhashay ee gobolladaas ee dadka dadka bahdilaya ee dadka sidaa u galayana in qunuunka laga jaro wallaahi oo billaahi midnimada soomaaliya ka shaqaynaya aniga somalilan hadday rabto midnimada waddanka ha timaado soomaaliha ka mid noqoto laakiin sidoodaasayba ugu badisaaba oo maalin walbaba la baryayaa saa waxaa loo boodaa dhulkaanoo dhan inay iyagu leeyihiin taas adduunkaanoo dhan inay iyagu ka taliyaan baa la moodaa sidaas saa loo maleeyaa somalilan xuduudda xuduudaan waligaaba aada arag xaggay ku taallaa xuduuddana ka hadashaa xuduud unbay ka hadlayaa waarisda xuduud xaggay ku taal abka iyo isirkaa xuduud ma aragta xaggay ku taallaa xuduudda aad ka hadlaysid horta xuduud unbaad ka hadashaan xaggay ku taallaa ma taqaanaan meelay ku taallo nimanka dhulkan u dhashay baa dhulkan dadkan idiin dhabar jabiyey maanta kadibna idinma dhabar jabnaanayso maanta kadib dal iyo dibadba waa inaa ka kacdaan waa inaa ka kacdaan
بدلان داد كان هداي عاونا يسوي رنكة تهينا هلا أركو هداي نعاونا يننا هلا أركو هلا أرك هداي رنتاي لكن دل يدبد بواينا عن كعنا دول كان واينا عن نجا يالنا ما ها نجا ننن الناقو تليا يراد أنا أكو حكمة هاي حكمة سار دول كاجا حكم دول باي لهاي كسيا إنت هذا حكم أنا يقولنا إن بالله أمانك يجلي أمان هدي لا إسكوايو سما قعنت على السارة يا قال يا مسلم عد أنك لا جبنا يا مشرطانيك أدون كنن أنك لا جبنا يا ملأ ودما رجال قلب هذا ديمقراطي أنت جناي وأنا أشجع يا أنت صور أنت دبات دول كان لوج استودن بقى عن تكو هيا شلي كوي وقدم بيول قرحيه بقى عن تكو هيا حفيز قال ستانا لجليا والله وبالله مالك ستانا قال لجلينا قدانا وينا كقعدان وأنا أقول لك أن مال سارتان مال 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 وأنا سارتان أنا يوم حيقو عاية يا نين هل كنت تاجن ما حد يقو عاية سانو كما هيستو هرقاي سنة مرة ببرعانا مرة بو اسكا عيتن هذا يكو تالا دول كايقا أنا اسكالة دول كانا اسكالة أنا يقو قفكا ربا كتلين ايا ماشا ربا لا هذي Somali anigu Somali ba ahay Somalina kama go'ayo Somalidu laakin dawladda Somalia haday joojin waydo waxa ay sameeyneyso iyo ignore garayska ay wada haday joojin waydo dawladda Somalia naftirkeeda shaqo ka qabaneena ayada naftirkeeda shaqo ka qabaneena Hassan Ali Khayre iyo farmaajo iyo baarlamaanka iyo dawladan federaalka ah hadayna waxan joojin ignore garayska iyo waxa kan hadayna joojin tiidheerayd anaga ku dhigeyna wallahi oo billahi gaadkay galaanba waa goynayna anagana waa ogaan doonta insha Allah salaad maghrib baa ii soo dhow aad iyo aad baan idii salaamaya qofkii caytamay afkiisu ka caytamay aniga waxba iguma jiraan anigu cidna ma maagin cidna ma caayin laakiin galab kasta xilligan oo kale waa inaan soo galo dadka Soomaaliya sanaag u dhashay hadda kadib codadkiina aan dhageysanaya waa idii soo qab qabanaya maanta aniga iska xanuunsana iska tacsiyeysna aad baan uga naxay wiilashii dhintay siiba anigu wiilka kale xoog uma aqoona dolaal aad iyo aad baan uga naxay geeradiisa allah u naxariisto allah u naxariisto laakiin waxaa idiin sheegayaa reer SSC oo saayna u dhammaanaysiin reer khaatuma oo saayna u dhammaanaysiin baa idiin sheegayaa dayacin maalin walbaba laba meel loogu dilayo saasaa idiin sheegayaa marka insha allah bismi illahi kariim waan guulaysanaynaa waa inaan isku xirnaanaa waa inaan qabyaalad dhexdeenna ka dhammaataa reer hebel dhexdeenna yay soo gelin haddaa rabtaan inaan guulaysano magaca guud ee la sheego aniga hadduu jiro magaca guud ee la sheego hadduu jiro kaaha inaga dhexeeyo wax ka hoose iyo meel hoose yaan loo soo degin yaan meel hoose loo soo degin sidaas baa inoo ballana anigana hadda kadib anaa kabaha idiin gashanaya aniga saafi cabdixaashi baa ahay goboladan aniga qaran u ah anaa qaranka soo shaqeeyey qof walbaba waxay ku faanaan dadku dadkooga la yaqaan bay ku faanaan aniga soomaaliyana way taqaan cid walibana way taqaanaa laakiin soomaali qof walba meel buu ku leeyahay anigu soomaaliyad baan ahay fanaanad qaran soomaaliyad baan soo ahaa waa beri baan soo ahaa waddankayga waan jeclahay dadkayga waan jeclahay soomaali ma jecli in la kala saaro saa daraaddeed baanan doonayn anigu inaan waqooyina u caayo dadka waqooyi degana ma caayayo kuwa garowa degana ma caayayo laakiin xaq waxaan u leeyahay dhulkayga iyo dadkayga inaan u kaco waa xoreynaa waana u kacaa waana u hadlayaa waa u hadlayaa anigu waa hadlayaa insha allah bismillaahi kariim ilaa inta goboladaas lugahooda isku istaagayaan ay si noqonayaan aad iyo aad baan haddaan noolaado oo ilaahay nafta igu daayo anigu soomaalinima ahay soomaalinima waa inaan wax ku helaa soomaali baan weliga ahay soomaalinimaan jeclahay soomaalinimadii haddaan wax ku weyno idinkaa dadka dhibaataynaya dowladdaa dadka dhibaataynaysa dadka dalka jecel dowladdaa dadka nacbaysiinaysa markii maalin walbaba dadka dhulkiisa ama meeshu ka soo jeeda ama ummadda la ignoor gareeyo dee dadku dhulka way dadka way nacayaan dowladdana way nacayaan dowladda soomaaliya aniga ma nacbiri waan jeclahay waa dowladdaydii laakiin waana ballansannahayba hadda qaar ka mida xamar inaan tago wallaahi oo billaahi ay wax kalena inaana ka hadlayn meel kastoon istaago
سالي السناجي عين إلا سلعة إتشوك تم مانت أي كبحدو وقبل الصوماليات أنا كالي قد ماها قبل كستاء الصومالي قضي عمبا وهدليا لكن مانتا صوماليا ساي ودنتاي قبل هذا ملك دي عبدني مجرو كل وان إيجي أنا ميل والبوان وهدليا قبل كستاء الصوماليا دو دبات كترتو أما قضي عن با وهدليا وأنا أحد ليا قبل كستو الصومالي وضيع هستو لكن قبل هذا ما أنت وح كدة يعبدن ماركو آد بيود يعين آد يآد نبت قليا ما هيستان وح برشام ما هيستان عافيماد ما هيستان قف حتى الله سبحانه مرك الله لو حلا ليه هبل دختر بالواقع ذي قرا وشرا هبل دختر بالواقع ذي هرجيس وشرا بالكورن وحاس مخال حدان كهاد لدد با قلد يقا اي اركيا او انان قبيالدو هاد ليا اي اركيا انو قبيالدو ما هاد ليا داد كاسي وادد صوماليا ويوبا هيهن الا هاد لو ويوبا هيهن الا تاقيرو صوماليا اي دمانتين ووبا ولو سلاسعانود مردو ويد با الله هاد لي انيقا هو يدي با تشوكتا واحنو سنتا اي تمارا نختر لو قاضي يابالي ام هرقيسا مقروي محال لاسعانود نختر لو قد دي دي واي محل لوغا واي دكتور لاغي يلا سعانود محل لو لا يهي هرغيسي غرو وا لمد وا لبا دغميه مد ولي با غوبل باي مغال مدخو تاهي هرغيسنا وقوي قلبيد باي مغال مدخو اهيد غرو وانا غوبل كنغال باي مغال مدخو اهيد لا سعانود نو غوبل كسول باي مغال مدخو تاهي محمدنا بابيي قارن عيرك غيي سوماليه ما سيداس با حقا سا حق ما اها سيدا حق ما جرو حقنا كان ما اها حق دولتنا وين هي حق اركتو داد كنا واينو حق أركو الشعب كنا واينو حق أركو ميل والبابا نلاشي إنه هنا عاي تنتان هداي النقطة أنا قا عاي ميل جنب جليسو أنا وعد معايا عدنا مع ما ما وح ما أفلق قديو لكن حق بان كتشوجا حق ودر بانا هاي فرم ساعة ده على قبل أبا حق ودر بانا يعني إذا عايك إذا كي يفلق قديو أسقى أطلع إلهي بقى كاسنا كل حساب طمية ما فهمتي لكن لا قبل لا بس عدى أنا وحق درب أي حقي جاي لا بنانك صار دي كم فري صنيو دولة كستان أركنا وأوجليا توت تنا لا تشوق أنا تجيا أو تي محن كده ودن كي تشوق تي معنا كجبنين أنا إذا كجبنا يا مشرتو إلهي أهين إلهي با أنا كعب صنيا سو ما لقف أنا كب أنا قفنا ما كبقى يا حق بانكو هدليا خير يا بركة ندير رشينا يا إن شاء الله بسم الله الكريم ونسوق ليا مال من كسته دان سوق لنا مال ناف بانو سوق ليا وحن كلا دردار ميا دتك قبلا دا أودش شيء دتك قبلا دا أودش شيء قمها هنا إسقبسطان ولقين هري ومك عيسان هداي دان قمها إسقبسن هداي دان مذابن هداي دان مقد إذا كنا حشرة إسكسارين هداد إسقبيال ذا إنسان ولقين هري ومك عيسان ريفايف دفاعي فور رود أو حكم بالله قيبي أو حكم بالله إذا كل دق ميا إنت الله إذا قيب قيبي الله إذا حكم ميا ريربل إنت الله إذا كلا قيبي إذا كهال أضي إذا دلي أو ريربل بكلا هين بام إم بقاني لولا بحياة ورسك داعي دلني ماذا أس أو إسكو تير صدا أو إسوا عفية أو كنت شدا وإسكو قصبنتين وإسكو قصبنتين إنا وحن إنا أما وذا رقمتان أما وذا نولاتان تاس وإنا قرتان كلا هاري ميسين قولا إنتا لدرقية قولا نبختين ميسو مد عيسو وإسكو قصبنتين إنا أما إسلو وذا رقمتين أما إسلو وذا نولاتين وإنا إسراعدان وإنا إسكو تيرسناتان دالي يرادو وإنا إكعدو وإنا إدنتان هداي ديمشان نقطو أنو قد ديمشان مربو الله هذا هدو الله يا إسلام يهين دتك تكس ودمدن قبل هذا نشوق عدل كودي ها آدان هداي آدي وعيان أول أبهيو كي دنتا أهلك أكون دنتا وشهيد كي كرك يما دانا وأهل النار علم هذا ويدي دين تا إسلام كأني قا سو ويدي علماء بس ساعات داني قا قرآن أنك دكتانا ويدي علماء وين وشوكتا وحلي قريقا يا دول كاغا واسكمد اسكمد ويا قف كاد ربتت با كولا تشوغي كرا قف انا درابين كولا ما تشوغي كرا هدو حاك كولا تشوغ انا وات كل شهيد ايسا هداد كل ما تشهيد باتاي والله انا كباد لقاقا سيبا اني تشنده كي كر كي ما دانا واهلو النار سا دولو سن لهاي بو كودا غالما يا سالي سناغي عين مالها
هداي دات كان ينتهي قدبان هرقيسية برعاتة كان أياقا إهلو نارين نقنية وما سعدان برعية هرقيسة لكن واحد ربان واسول يسناق يعين قبل هذا هذا ربان إنا يكون نولادان باي ربان إنا يحرقوا نولادان إنا عالم كان دات كان لك افتمان وردات كيباي لك افتامي لاديهين أنا كله بالقلية هاي نين باوحو كلية هاي أنا دول كان له هدا هذا أنيقا إراعي نين كقور وحاس محيط هاي maxaa waxa u dhageysanaysan ma saasal iskula joogi kara may saal iskula ma joogi karo nin walba saa dhulkiisa iska leh nin walba saa wixiisa iska leh ciddu keeno gaal iyo muslim wuxuu rabaa saa ku soo xareysan kara laakiin in lagu yiraahdo anaa kule xuduud aan la garanayn meel ay ku taalo in lagu ugu caga jugleeyo oo lagu yiraahdo xadkan soo xireyna hoo is xad weer is xad xaqoo ku taala xadka حقيقكم ما يجي قام بما يجي يقان ميل حد كوكي يالله حد كان دت كان يكون ندب يان أفر يلا بعطيك سا حد كي يجي صاحي رينا حقوك يا له دي اللي هذا ماله كي يالله ما يقانن ما حك قال حد كم يجي الدقن يا حد كتشاح إنجليزي كي تجي يدا كردر هذا أنت أغلى أجي وحرام وح أنت كبدن وح أنت كبدن وا ودمش ويا أنت وح كذب بيسا الله يسمد القاضي نيو labaatan iyo samtig sanaan dul qaadanaynay oo wixii la rabana lagula hadlayay oo sidii la rabana lagula dhaqmayay war ma yeelayna ma yeelayna saacadda wixii ka dambaysa yeeli mayno alheen hal duu alla yahay dadka goboladaas maryaha yaryar ee gudgudoodani u suran yihiinow maryayna qaata guryayna la taga dhulkaas waa degantiin intaad degantiin la taga idinma soo socono haddaa la tagi waydaan dhibaatadii ka timaada idinkaa ka mas-uula إن شاء الله بدم الله الكريم خير يا بركة إذن الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عفية لم يس عفية الله يمسامح